aad baa u mahadsan tahay saaxiibkeen. Runtii dadaalo aad iyo aad u weyn oo ra-iisul wasaaraha uu wadaa, dadaaladaasi runtii aad baan usoo dhaweynaynaa. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeedna, dee magaaladan waxay soo marmartay waa dareemi kartaa burbur iyo dhibaato iyo qax muddo 30 sano magaaladu ku jirtay. Ra-iisul wasaare roob leh, khayr Allah siiyo, runtii aad iyo aadan ugu mahadcelinaynaa. Waxqabadkiisa wuu muuqdaa. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, waxqabadkaada isha ayay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan. Waxaan rabnaa inaad halkaa ka sii wadid oo sii labalaabtid. Dhaliilna waad arki doontaa, runtii wax ku dhaliilana waa arki doontaa, wax badanoo ku wanaajiyana waa arki doontaa. Marka saasaa ku talin lahaa. Wallaahi talo fiican waaye meeshay joogto. Marka waxaan leenahay saaray u biyadayn ha loo daayo gebigeeda Rable. Waxaan kula talinaa in uusan ka caajisin, rutana uusan ka leexan, si kalsooni u helaan labada dhinacba. inuu mar walba ka qaato runta ka qaato mataqaanaa maaragtay ummadda waa uroon, nabada uroon. Haddii laakiin nabada haddii la diido waxaa ku xigay waa la yaqaanaa. Ya marka nabadda la xoojiyo, dadkan maaragtay oo iska xanaaqsan oo mar walba mataqaanaa iska dhaarinaya dhaartaa iska dhaafaano, hadda sheydaanka waa ka xiran yahay. Sheydaanka mar dhow waa la soo firi doonaa insha allah. Ya marka dhulka la dhigo, dadka masaakiinta ha la dhaafo. Ra-iisul wasaaraha dadaalku wada ka waran xilligan? Saraha xilligan waa fiican yahay, laakiin yaa usoo jeeda waay. Ya inta usoo jeeda iska yar. Marka arrintan intii aan la fashilin waa in gacan bir lagu qabtaa, gacan adag waa lagu qabtaa. Nimankan mataqaanaa maaratay iska bararaqaynaayo, iska qaylinaayo, mataqaanaa maaratay 91 loo laabanayo dhahaye. Ya 91 maxay tahay? 91 cadaab waaye, dadka macdaama lagu celinaa. Ilaahay ka cabsada, iska dhaafa. Hadda xoogaa mataqaanaa maaratay wanaagiina la haystaa, wanaaggaas ha burburina. Ilaahay usoo laabta, dadkiina la heshiiya, ummaddeenna wax la qaybsada, ummaddaadi ka badan mar walba waxaan anaga danaynaynaa oo dan noo ah, wax walbo dadka iyo danta iyo dalkaba dan u ah in doorasho loo jihaysto. Dhammaan ardadeedan u tahay, shacabkeedan u tahay, inagoo idil faa'iideenoo tahay. Ra-iisul wasaarahan waa ku soo dhaweynaynaa in doorashadii majaha uu qabto. Waa arrin wanaagsan aan soo dhaweynayno. Mas-uul walba markii meel loo dhiibo waa shaqooyinka uu bilaabay ka mid tahay in mucaaradkii iyo dowlad goboleedyadii iyo qoladii kale muxaafidkii dhammaanba in laysu keeno, dalkana doorasho loo jiheeyo. Dhammaanteena waa noo dan. Ra-iisul wasaarahan waa ugu mahadcelinaynaa, dadkana waxaan ugu baaqaynaa inuu garab istaa. Ra-iisul wasaaruhu horta sida hadda raadiyalkan ka maqlay ama idaacadaha ka maqlayn, waxa loo dhiibo la sheegayo waxaan dhammaystirayn half hour study. Haddii inta haafka kale loogu soo daro oo shaqada maaragtay loo madax banayo, waa markaas waa lala shaqaynaa sida uu jecel yahay loola shaqeeyaa, sida dowladdu rabto loo shaqeeyaa. Waxaa tanaasul sameeyey baarlamaankii madaxweynihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dadaaladii uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa soo dhaweynayaa xilligan, xilli magaalada Muqdisho lagu dagaalama ma aha, wax walbona qadar Allay ku dhacaan. Dad marka waxaa jira shacabka Soomaaliyeed dhibaato soo horjeedaya, kana soo horjeeda midnimada ummadda Soomaaliya. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akoonka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.